qaar ka mid ah siyaasiinta reer Soomaaliland ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aankii madaxweynaha Soomaaliland xukuumadda uu dib ugu soo celiyay kaydka haamaha shidaalka berbera iyo adeegyo kale oo eribodka xigaal international ay dad gaari gacanta ku hayeen taasi oo madaxweynuhu ku soo celiyay gacanta xukuumadda waxana siyaasiintana ay madaxweynaha ugu baaqeen in uu qaado tallaabooyin kale oo hantida danta guud ah uu ku soo celinayo gacanta dawladda waxana ay yiraahdeen waxaan la kan maanta odayaasha siyaasiyiinta madax bannaan isugu nimid oo aan halkan ka jeedinayna oo ku taageerayna madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane muse biixi cabdi go'aankii uu sharay qaatay ee geesinimada lahaa maamulka iyo toosinta maamulka ahaa ee ah haamaha iyo security-ga airport-ka iyo parking-kaba waxaan u leenahay dowladnimadu kow taasaa ka go'aanka xilka lagu saarin waxa weeye qaranku qaaday inaad go'aankii dan u adalka iyo dadka aad gaadho aad iyo aad baan kugu hambalyeen hambalyo weyn baan kugu soo diray ummadda Soomaaliland ilaa maalinta aad xilka qabatay waxay eegaysay oo u dhagtaagaysa madaxtooyada maxaa ka soo baxay halkaasaa la soo yeegay waxaan u aragnaa inay bilow tahay taad maanta bilowday howlo badan oo qaranku leeyahay oo kala daadsan oo ay meel ay ku sugan yihiin aan la garanayn ma jirto waxaanu kaa rajaynaynaa madaxweyne tallaabada aad qaaday ee aad iyo aad u qiimaha badan inaad inta kalena la tallaabadaas oo kala qaado oo ah odayaal siyaasiin madax bannaan oo ka tirsan siyaasiinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee aanu ku hambalyeyno oonu ku bogaadino madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo aanka ku dhacay ee geesinimada ah ee uu ku jabiyey hootadii xaaraanta ahayd ee loogu xulay shakhsiyaadka kaydkii haamaha shidaalka berbera security-gii airport-ka iyo marxadda airport-ka ee baarkinka labo intaba ee mashida geesinimadani ee dowladnimadu ka muuqato uu ku guriyay heshiisyadii shakhsiyaadka loogu dadaalayay ee ugu soo celiyay gacanta dowladda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeen waxaan halkan hambalyo weyn i bogaadin ku gudbinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi madaxweyne waxaan ku leenahay tallaabada qaaday waa tallaabo loo baahnaa muddaa la sugayay oo la dhowriyey shalay ayay muxuu ahaa ay aada rumaysay waxa uu leenahay waaba beriyo bilicshan halkaas madaxweyne ka sii wad inta kale hadhay haddaa wa ka dhigayna waa lagaa sugayaa waxbagaba la isweydiinayay talo muuse maxaa ku dhacay waxaan soo qaadanayaa imaanshadii axmed ismaaciil qaasim uu odhan jiray miisaankii ma saari karo inii maleeyaay muusii muuse aha waa ka maanta ismuujiyey ee iscadeeyey waxaan halkan ka bogaadinayaa madaxweyne muuse biixi cabdi wareegtadii shalay soo saaray ee ahayd wareegta qiimo leh oo go'aan qaadasho ah taawa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa anigu kama tirsanay siyaasiinta madax bannaan laakiin waa niman siyaasiyiina oon wada shaqayno oon ahdaaf kaleeto wada leenahay oon dhinac wada jeedno jecelnaa waddanka sidii uu si wanaagsan oo bilaaturxaana ugu socon lahaa oo ugu horumari lahaa nabadgelyadiisa loo ilaalin lahaa madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa tallaabooyinka fiican uu ka wado geedisocodka nabadda xagga bariga ama ha noqoto tukara ama dhibtii kala dhex martay meelaha walaalaha ee ceelaf weyn ha noqoto sida deggan
وأنت حلكي وهو أدبن بوغادينيا لما تين وان بوغادينيا وحلا يا حي مدحوينة أدعو الله وأدعو الرسول ولي الأمر منه وحوي وان تاقر سنعي ما دام يسوق أو يحي كي كبوليستي مدحتين ماذا طلقا وان تاقرين وحي وان يكسن ودوما كتاقرين إلهي كبرب قلنا هاي ونقوم بالرينا حول بدم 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 با بدم كني أو بهي هاي ودمن وحدار كيسا البريد كيو إن قدر الجود ورجستي وزارة البيران أو قرنبل كيو حصصار أرجو مقالون كيو مل أي كجوك سدان أني شرين البوري يو ها أو مل كستيكالي مركاتانا محمد شوهر استاتي في هرقيساء.